xisbiga mucaaradka wadani ee Soomaaliland ayaa waxa uu soo dhaweyn u sameeyay qaar ka mid ah beelaha dega gobollada Islaal iyo Awdal. Waxa warkaasi noo soo diray wariyaheena Axmed Ciiltire oo ku sugan magaalada Buurama. Waxa habeenkii xalay taahayd hoteelka Rays ee magaalada Boorama ay beelweynta Habar Cafaan ee gobolada Galbeedka Soomaaliland ay xaflad ay ku muujinayaan cududooda taageero ee xisbiga wadani ay ku qabteen magaalada Boorama. Xafladdan ayaa waxay ka soo qayb galay siyaasiyiin wax garad aqoonyahanno duqeytida oodax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta Habar Cafaan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Aana Musharax madaxweyne ee doorashada soo socota u tartamaya xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa lagu furay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay halkaasi ku soo bandhigeen. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xisbiga wadani ee gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo waxgaradka beelaha Habar Cafaan ee ku jira xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaana guud ahaan ay guud ahaantood bacadeeyeen inay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani ayna codkooda siin doonaan doorashada soo socota. Waxaa halkan ku dhayihiin hortii ciddii hawsha ka shaqeysay ee ugu horeeyaan wasiirka iyo brofeseerku iyo xaaji Abubakar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawl weyn oo aad qabateen. Haddii dadka qaar ay moodayeen beelweynta Habar Cafaan inay container ku xidhan tahay oo ay cid u xidhan tahay, waxaan leenahay beelweynta Habar Cafaan way ka weyn tahay wax gool lagu qaado Habar Cafaan. Waa beel ballaaran oo ka tirsan beelaha waaweyn ee Soomaaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Salaanta markaan ka yimaado Habar Cafaan xisbiga wadani dhaqaale hadday tahay, hanti hadday tahay, waqti hadday tahay, intaba waa la hortagay. Guddoomiye, haddaan kaaga warramo, maalintii la isdiiwaangelinayay ee 2000 qof loo baahnaa waxaa ahaayeen dadka tirada ugu badan la keenayay, dadka xisbiga imanayay. Xisbigana lama kala lahayn maalintaase. Xisbi sida maantaba u yahay ummadda ay u siman tahay buu ahaa. Wuxuu ballan qaadayaa xisbiga wadani inuu ku shaqeeyo dareenkiina, inuu maamul wanaag keeno, inuu cadaalad keeno, in dadku ay muxuu ahaa had boorka ay ku jiraan ay hadda fadhiyaan ay ka kacaan oo ay horo usocdaan buu idila doonayaa. Wadani uu guulaysanayaa, dabaysha xagga u socoto waynu arkaynaa. Gobolladii Bariga iyo gobolladii Galbeedku way isku muuqdaan, waa siday u way wada socdaan. Siduu magaraysa u sheegay Professor Xasan Haras, maxay ahayd ma ahayn magaraysa Kabdad Haruura oo boqol lagu shubay, ma ahayn magaraysa Habar Cafaan. Waxa weeyaan Habar Cafaan dadka bannaanka jooga, dimuqraadiya doonka ee isbeddel doonka ee xisbigoodii maanta cududoodii iyo dhiiggoodii iyo maxayd sharaftoodii la garab jooga. Wasiirkii horeba hawlaha guud ee hore wuxuu odhan jiray wariyaha Habar Cafaan maad saxadaysaanoo mays caddaynay caawa caawa mays caddaynay caawa mays caddaynay sibin sulubow alxamdulilah. Raga Maxamed oo waxaynu ka cadeysiinay Cabdullaahi Dheere iyo Maxamed Bixleynu ka cadeysiinay waa weeye aniga laftada asagtay Maxamed oo waxaan ku badbaaday xasaanada xilibanimada ayaa ku badbaaday shalay. Markii xisbigan maanta Soomaaliland dacal ilaa ka dacal wada qabsaday ee taageerada mugala la barbartaagay yahay uu ururka ahaa, waxaan sheegayaa caawa Boorama ka sheegayaa
albaabkii uu awdal ka soo galay inay ahayd beesha habar carfaan beesha habar carfaan inay ahayd ayaan sheegayaa ninka jibriil yoorisa siyaasadun gureeya ee aan habar carfaan la socon waa beentii siyaasaddu doonaya waxba kama jiraan dardaaranka iyo markaan isku geeyo aniga wixii ay habar carfaani gashatay ayuu walwalkaygu ahaa awdal waxba ka qaban weysadana habar carfaan idinla jirin haddayse caawa joogto taariikhdiiya halkaa marayso aad baan ugu faraxsanahay markaa ilaahay baynu u baryayna cabdiraxmaan inuu ku beelayo aafada iyo xisbi shaydaanka inuu naga qabto guushii waynu gaadhnay gobolladii aanu soo bilownay bari aanu ka soo bilownay nusoor ka soo bilownay nusanaa ka soo bilownay ilaa caynaba aanu ku soo marnay nu ku sii marnay noqdeen qolada kulmiye ee la soo dirayo ee meelaha ku jiiftaantae joogta waxaan leeyahay ha ku lugayna boorame kontonka cashaa hadhayna ka qowb qaadi mayna waanu joogaynaa war meel kale dad u doonta inkastoo barigiina lalahaa waxba kuma haysaan boorame waxba ka heli maysaane meel kale u dad doonta baan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa habar carfaan inay soo maxaaaskusoo laabato ilaahay suuska hayala qaado ilaahay khayr hayla siiyo kursiga laalahay lagu guulayo hadda waxaan joognaa oon caawa halkan u fadhinaa xafladan qiimaha leh beelaha habar carfaan oo hore xisbiga uga tirsanaan jiray beryahan lalahaa way ka maqmaqayn kastoo aan u rumaysnayn inay caawa muujiyeen inay cududoodii ku soo biiriyeen mar labaad si looga kaxeeyo dalka dhibta oo abuuray kulmiye si aan uga kaxayno waddanka awoodda shacbigu leeyahay waa codkiisa marka codkeenna waxaanaynu ku beddeli karnaa waxna waynu ku dhisi karnaa madaxweynenu samayn karnaa midna waynu ku beddeli karnaa marka waa inaynu garanno awoodda shacbigu leeyahay walaalayaal waa mar dambe waa saq dhexe waan idiin mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay xafladda dhammaantood waan u mahadnaqayaa kastaba ha ahaatee tan iyo intii mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ay soo gaareen magaalada boorama waxay isa soo taraysaa taageerada laxaad kale ee maalinba maalinta ka dambaysa uu xisbiga wadani uu ka kasbanayo guud ahaanba gobollada galbeedka somalilan axmed diirya cirtire warbaahinta s b c magaalada boorama nuur ka soo wiwidhaya waa watani wadadii aqoonsigu waa watani